nabad halkan waa mar kale iyo Rowle official channel ku soo dhawaada barnaamijyadii uu sii deyn jiray. Maanta waxaynu joognaa afaafka hore ee bangiga weyn ee dahabshiil iyo wadada wadnaha ee bangiga dhexe ee halkiisa hormarta iyo aagga khayriyada ama fagaaraha khayriyada iyo istaatuuga weyn taallada diyaaradda oo dib u habeyn lagu sameeyey. Inkasta oo inta dhir laga beeray dhirtii dib u qaaday oo aan hawshii la joogtayn ayaamihii isu soo baxa ID Mayga ee dadku u dabaaldegayeen ID May, ahaydna in hawsha mar haddii la bilaabay la joogteeyo kulinta dambe oo xiiso leh ayaanu dulnayna kankan inoogu xiga.